Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa lagu wadeen xaruntooda golaha aqalka sare ay ku yeeshaan kalfadhigoodii lixaad kulankiisii shanaad iyadoona ajendaha kulanka maanta lagu waday in loogu hadlo aqrinta koowaad ee hindisa sharciyadka batroolka iyo aqrinta saddexaad ee sharciga xuquuqda siyaasinta dawladda balse kulanka uu baaqday koorum la'aan waxana soo xaadirtay 27 senator sharci ahaan wuxuu ku furmay koorumka 28 hal xiliban dartiisana uu maanta u baaqday kulanka golaha aqalka sare maadaama senatarada aqalku ay ka kooban yihiin 54 senator Cabdixaanshe Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare warbaahinta la hadlay ayaa sheegay arintan oo kale inaysan mar dambe aqbali doonin waxana uu sidoo kale tilmaamay in senatorkii ka maqnaada kulamada caynkan oo kale la diiwaan gelin doono ka xumahay xubnaha jooga magaalada ee aan imaanin shirka waajib qaran oo ilaahayeen gudan waayay aad iyo aad baan uga xumahay waxaan sii yeelaynaa hadda kadib laga bilaabo maanta qofkii maqnaada qoraalkiisa ayaan dejinaynaa qoraal baan ka qoraynaa qof walba ixtiraam fara badan ayaan samaynay yacni senator inaan nidhaahno wuu maqnaaday waxay nala ahayd inay tahay arrin culays badan leh oo ceeb ah laakiin hadda haddii ay noqotay inay joogto noqoto waan xillaysa saarin de waxa weeye arrin lagama maarmaana inaan dadka ka xilka gartay iyo kaan garanin duduubkaasun in loo wado oo sidaynu ku soconnay aynu ku sii soconno intaasaan horta maanta idin leeyahay maanta hal qof la ajligii ayuu shirkii u baaqday berri ayaan ka dhiganaynaa Fadumo Cabdiqaadir Xasan warbaahinta Shabeelle Muqdisho